qofki keen allah ka gooyo naag tiktok isticmaash hadda iyo wixii ka dambeeyay waxa ay ka tahay siil sagaarab macna tiktok isticmaash hadda iyo wixii ka dambeeyay waxa ay ka tahay siil sagaarab macna aa u soo jeesado ninka wajigiisa aa moodid boorso 9 maalmo qorax yaashib dad tirabada aad dibaajisay sidii xasaas soo maray dadana kuu farxeen maasha allah uu guursaday ku dhaheen markii wax laga sheegay inuu ku difaacay haddii dadka sameeyay ku hadal daran kan muqaalada aan daawadaan maxay ku hadal doonaan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ala qaali ku xiran jannalkiisa kiyoona soo fujar xidhan leeyahay ku soo dhawaada muqaalka hadii aan ugu cusubta furka like subscribe saar si aad si joogto ah ula socoto sidoo kale 100% wax ka codsanaa inaad muqaalka like asarto maxay like tii xiliga saaxiibaysa in muqaalku u gaaro dad aad iyo aad u tiro badan marka maadaama aad daawanaysid dhaatada kugu socoto like ta dhagaskaaga si waxbin kugu maaha second kugu maqadanayso wayay sida muqaalka sara ku soo aragteen ba maanta waxa ka hadal doonaa arinta wiilka la leeyahay saddexaas ay guursaday baraha bulshada maalmihii u dambeeyay heesatay inkastoo markii ugu horeysay arintan waan ka hadlay tahay hore maana ugu hadlin hadaba waxa lagu magacaabaa yarkan malabsade wuxuu sheegay inuu saddexaas qabo hal qol wada seexiyo adiga waxyaabo hore loo arkay inuu sameeyay marka hore idoo la yaabanay taakeeyay ayaa malabsada mid ahayn soo baxay bo oo dhahay ba hal qol ayaa wada seexiya hadaba soomaalidu waa taqaanahay faar ayaa laga daba qaatay faar ayaa laga daba qaatay faar meenadu waxa way macnaha wajigiisa saxda ah ayaa soo helay hadaba malabsada kuma hadaba muuqaalka ay arashi ka bixi doonaa oo ay soo dhigeen hadaba media oo keenay wajigiisa saxda ah horta ku duceysa waliga allah soomaalahay daba dhigin hadaba yarkan markii aad muuqaalkan daawato waa yaabaysaa arintan waxa uu sameeyay kaliya inuu magac yeesho because hadda la joogo qof walba inuu magac yeesho darteed xitaa hadii la isku qaabi dharka bixi wuu bixinaa hadaba yarkan markada waxa dhan wuxuu sameeyay inuu magac yeesho kaliya waxaa la soo madhigay muuqaalo hore isagoo waxyaabo aan wanaagsanayn sameynayo magac bisraadinayo gabdhahan oo nashararka xiran u leeyahay waa xasaskayga waa been waa gabdho uu la soo heshiiyey oo uu doonayay in ay magaranaysaa ay arintan u camiraan taas oo ku wacdeynaysa inay wajigooda ay qariyeen taas ku qarinayaan oo kaa in la ogaado familkooda arkaan hadaba ugu horeen ba muuqaalka ayaa daawano malabsad waa kuma ninka saddexda haas sheegay in uu qabo isla markaasna hal qol uu wada dejiyey a few moments later malabsade waa shakhsigan aad aragtaan kaas oo bartamaha kaga jira saddexdan hablood waxa la shaaciyay in ay yihiin xaasaskiisa rasmiga ah hadaba maxaa arintaasi ka jira daawadayaal muuqaalkan ayaan ku soo bandhigi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan shakhsigan oo aan doona ayaa waxa uu doonayaa in gabdhahan soomaaliyeed uu ku soo caanbaxo hadaba bal marka hore aynu isla daawano shakhsiyadda dhabta ah ee shakhsiga yacni waxa arintan u sameynaysaa adin sheegay justin waa inuu caan ku noqdo inkastoo waxaan uu ku noqday oo baraha bulshada dhan arrintan ay qabsatay intaas le ayuu ku doonaya uuna ku helay isaga iyo shaqadiisa rasmiga ah waxa ay tahay isagoo baayac mushtarka ah waxyaabaha ay dumarku isku caddeeyaan ee diinteennu aysan bannayn asxaabta qaaliga soo dhawaada warkii hore war soo dhaaf imaamka kaa go'gaan gabare agool muku dhiba asraaqama imaamka kaa daataan shalal markaasi leetanaysid xaafadta imaamka soo raacdaa daawadeedii muddo dheer kadib ilaahay yacni waxaan u xayisiin jiray tiktok oo soo dhigi jiray si uu magac ugu yeeshto isagoo gabdhaha soomaaliyeed foodeenayo ma garanaysaa oo aflagaadinayo ayuu waxaan soo dhigi jiray wuxuu dhigi jiray gabdho timaama ka go-een daaba idin haya wuxuu ku raadinayaa magac taa waa step koowaad ama qaybta koowaad ambaba qorshiisa koowaad uu ku waayey inuu magac ku yeeshto adoo daawana muuqaalka alxamdulilah uma alxamdulilah allahu akbar uma allahu akbar waxaa idin keenay shampo iyo saabuun iyo seeramkeeda oo timaha loogu talgalay maalintaad isticmaashaa ku dambaysa agool waxaad keelaysaa rimaad cismatic center xaafad ood weyne haddii aad magaalada degantahay flee drivery oo ah gurigaa haye marka nin saan soo ahaan jiray oo waxa magac ku raadinayo ayaa markii loo eray aad ka sheegtay soomaalida ku dhahayo kuma seersanta ninkaa nin guursada waaye war guur maana gabdhaha magaca lagu raadinaya lagu keenaya okay haddaba malabsade ayaa arintan u suurtageli weyday wuxuuna mar kale bilaabay inuu hablaha jaaifeeyo si uu arintaasi magac uga sameeyo waa kan muuqaaladii uu iska soo duubi jiray yacni ujeedaan step koowaad u suurtageli weysa inuu arintaas ku soo caanbaxo arintaas hore inuu ku soo caanbaxo oo ah inuu xajisiiyo waxyaabaha dumarka madax marsadaan iyo isku caddeeyaan way u suurtageli weyse haddaba muxuu sameeyey stepka labaad amaa qorshaha labaad adaawan hablaha jaaifeeyo si uu arintaasi magac uga sameeyo waa kan muuqaaladii uu iska soo duubi jiray kaas ugu gafayay gabdhaha soomaaliyeed tiktok gacmaha qofkii keen allah ka gooyo
ناك تيك توك استعمال هذا وحي كدم بي وحي لقتا سيل سقارب لنا مقع ناك تيك توك استعمال هذا وحي كدم بي وحي لقتا سيل سقارب لنا حي هذا وحي كدم بي وحي لقتا سيل سقارب لنا لا إله إلا الله هيا واركي سان وحكو هاد لايو وانتو سان حاسكا صغم الانتو رحيان من سمين جري سو دي جري كدعوة سان ناك تيك توك استعماشو سان ايتهاي افكي مسوق وناي نو حواي مركب مردد waxa u jeeday buka waxa ka sheegtid dhahay ninka oo nin guursaday ma sha Allah dhaha haga masayrina war guur ma sha mayale magaca uu guuraadinay gabadha la soo shiye saaru ku hadlayaan afkiisa waxa ka baxay fiiri wax oo qof bilaadna afkiisa soo qabo karamaha ila qoftaa inta asbarni abuu sawir shagaga xayso sis sa quruxdeeda inta la yaabay aan waxaabis dhaaba xur alayn tan furfad ka soo qaatmiya saqofti inta been ku labista barfuun laba doolar iyaleen isku barfuumiya u tagay saaxibno qofti hadda marka u tagay bismillaah qof sagaal bilood xanuun sanam sirirka soo ka amudaniyo intaas magaca ku raadinaysaa wajigaaga aamuda boorso sagaal maalin qurax taale intaas magaca ku raadinaysaa ku waxyaabo dumarka isku dhaqaan waxay siin jiray waa ku fashilmay labo waata arinta labaad oo ah inuu gabdhaha caayo saddexda adaabna bal saddex qorshe ka fashilmo qorshe afraad wuxuu sameeyay inuu dumar saddex dumar oo guursado guurbeena waaye oo dhawaa guursado oo soo badhigo adaabna gacmihii ka barbaranta intii kale hadda uu mucjiso mucjiso kaadba markaan sawirku ku arkayna waxaan isdhaaba la meelaan waa qoftan uu ooy macnaa waba ruwaan qaladeen idaaha idin qaldanay TikTok ee galkii soo saaraba gacanti indhaha wallahi tir ee dhalaway waa qaladeen kula leeyahayeen qaladaad dad qaladay dad tirabadan aad dibaajisay markii dad xasaas soo maray dadana kuu farxeen maasha Allah uu guursaday ku dhaheen markii wax laga sheegay inuu difaacayay haddii dadkaas ma ku hadal daran kee muqaalada daawadaan ma ku hadal doonaan hay naag TikTok isticmaashana akhtu sheega taaniyo mar kale tijaabadaas ayaa u hirgali weeyday waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ee TikTok ta isticmaasha ka codsanaya inay follow soo dhahan sidoo kale ay leeg dhahan si uu aan u noqdo hadaba tijaabadaas miyay hirgashay waa maye bal aynu isla daawana muqaalada uu waxaas yaani tijaabada koowaad ee ka fashilmatay oo ahayd in waxay si waxyaabo dumar isku dhaqaan asagoo aflagaadeenaado baa tan labaad oo ah inuu dumar kasta taas uu aflagaadeeyo oo dhanaag TikTok saaniga taa ayadana qorshahaas way fashilmatay qorshaha saddexda la sii maaday aad daawano inkastoo qorshahaas kale uga fashilmay waxaas ku sheegayo wareystag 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 are ma taad intee u dhaafay anna waxa ii gasha anna wax ka dhimay loof iska saar abu inta waan la fiyo baa loof saar loof saar loof saar bismillaah bismillaah loof saar loof saar bismillaah inta waan kula aan fiyo baa loof iska saar macnaha di loofka lagu diido waan leeymiya bandhigiisi iyo qaab walba uu damacsana ayaa shakhsigan u hirgali weeyday waxaana mar kale u soo ruqaansaday in uu tijaabiyo fursad kale taas oo tusaale kaga dhiganaya taakeeyo afarxaasle oo baraha bulshada si fudud u qabsaday hadaba arintaas asaga oo tusaaleysanaya ayuu markan waxa uu damacay inuu saddex hablood indhaha ka soo xiro kadibna uu ka dhaadhiciyay fikradda ah inay yaani taakeeyo koobiyeena taakeeyki afarxaas guursanaya ka sax waayay wixiisa ayuu koobiyeenaasi oo magac uu yeesto marka muqaalku dheerato muqaalka halkaasna waa akay aa u soo jeesado ninka uu jigiisa aa moodid boorso sagaal maalmo qorax yaashib hadaba waa u jeedaa hortado u jigiisa saxda ah saddex qorsho sameeyay ee dumarku aflagaa dejiray TikTok si uu saab u soo tagli weeyse waxyaabaha dumarku soo dhaqaa u soo tagli weeyse si walba markaa waxa uu sameeynaay inuu magac helo kali ayuu u sameeynaay magdan buu fikiray Soomaalidana u fikirayde in wax lagu sameyn karo arkay ee saddexaas oo wuxuu dhawaa guursaday oo been waa laakiin wajigu ka soo xiray uu soo madhigay dadka dhinac dheer oo dhiga masha Allah dhiga waa nin guursaday ha ha waa loo soo hambaliyay marka ka sheegtidna dadka ku dharbaaxay waraa xisho ninkaas saddexaas oo guursaday hadaba markaa nin magac ka raadinayo saddexaas xad oo inta inaa ka soo xiray dumarkan saa u caan jiray dad difaacay ka ilaahay idu ku dhaare dad difaacay ka war ana mar raar ka hadal mar hore markii aan arkay in Soomaalidu waxaan aaminayn bo oo aysan ninka uu jigiisa saxda aysan garanayn ayaa ka aamusay aan iska dhaaf ilaa cadaan la keebado waaragtaan lix bil ka hor dumarka ayaa adeen jiray way ka fashilmatay qorshahaas qorsho walba la imaado way ka fashilmatay
marka dambe ugu dambe waa aragtaan wuxuu leeyahay qorshaha ah inuu dhaw saddexaas guursado sida Soomaalidan ugu jikaga diyaarsado marka waxa harta ahaa waxa waa far ayaa jirta oo uu soo qabanayo waka maanta wajiga inuu soo yaala rajeyna mid kale numarkan oo soo bandhigaayo wajiga waxa lagu qari wax kale maaha waalidiintooda ayaa laga qarinayaa waalidiintooda ayaa la diidayaa inay arkaan ma fahmino marka maadaama wixii la been yihiin oo ay yihiin ruwaayad amal iyo brand beena waalidiinta wajigooda laga qarinayaa marka wax isla og yahay marka nolosha social media wali qof aamin wali qof aamin qof inta ku soo fadhiisto qoraaniga qof wax wanaagsan sabira noloshiis hore dib dilo eego dadka Soomaalida 199 dad xun ay soo ahaan jireen marka qof laga reebo hal qof aad dhex karta bis oo nadiifa marka qofnaha aaminna qofnaha beena ku difaacina waxay noqon muuqaalka muuqaalka saxiga iyo aniga caafimaad qabno. Naam, salaam.